munaasabadan oo lagu daahfuray guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa lagu qabtay halkan garoowga madashaan oo ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Dani qaar kamid golayaasha kale ee dawladda ururada bulshada rayidka hay'ad caalamiye iyo marti sharaf kale ayaa waxa madasha furitaanka hadal ka jeediyay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland maxamed ahir aynsani waxaan rabnaa in maxaa la yiraahdaa guddigaasi la ilaaliyo madax banaanidiisa warbaahinta Puntland in ay madax banaanideeda waxa weeye loo dhowro dhexdhexaad uu noqdo shaqadiisa si hufan uu qabto ayaan kula gardaarmayaa saaxiibadeeda halkan jooga Puntland Democratization ay u jeesatay warbaahin aqoon leh taye leh kaarar la siiyey hawlgali karta waxa ay sixi kartaa nidaamkan dadka Puntland war wanaagsan ayay u sheegi kartaa kana qayb qaadan kartaa horumarka iyo xasiloonida dowladda Puntland ka socota gudoomiyaha guddiga sare ee warbaahinta Puntland Fartuun Cali Liig ayaa ka warantay shaqooyinka uu qaban doono guddigan guddigan laftigiisaba shaqooyinka ay qaban doonaana waxaa ka mid ah in ay sameeyaan diiwaangelinta iyo aqoonsiinta kaararka saxafiyiinta say ogsoonay waxa weeyaan qof walba wuxuu iska jecel yahay mihnada wuxuu jecel yahay laakiin cidda la rabo inay weriyo noqoto waa cidda saxda ah ee aqoonteeda leh isla markaasna guddiga soo mari doonta insha allah waxaana meesha ka bixi doona maad in ay maxaytoy meesha kaarka looga doonan jiray in guddigan ay loo hawlsaaray ayna iyagu shaqadooda ay noqon doonto ayna kaarka aqoonsiinta iyo maxaytoy inay iyagu marin doonaan talabada oo xalinta khilaafaadka ka dhexdhacda wariyaasha iyo qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka inay xalin doonaan guddiga kan saan ogsoonahay wariyaashu iyo cid kasta oo markaas iyaga ee khilaaf ka dhex yimaada inay xalin doonaan guddigan ayaa iyadana loo aasaasay loona sameeyey ta saddexaad ka go-aan gaarista cidda u qalmaysa in ay wariyo noqoto gudoomiyaha ururada bulshada rayidka gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo madaxa hay'adda Interpeace ayaa dhankooda hadalla kala duwan ka jeediyay madashan in ummadda laga wacyigeliyo waxa xun in ummadda laga wacyigeliyo dowladnimada inay u micnaha taa ay ka shaqeeyaan in ummadda laga wacyigeliyo wixii akhlaaq darro ah waxaasoo dhan masaxeed way bedeshaa waxaan warbaahintu waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad in la siiyo in la dhiso guddiga waajibaadkiisa waxaa uga mid ah inay horumariyaan saxaafada waxaa jira nidaam hadda dunida ka jira laakiin weyn gaarin lagu waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan gaari doono guddiguna ay ka shaqayn doonaan waxaanu ka maarannay inaanu ugu yaalno media house caalamiga Aljazeera iyo BBC iyo waan ka maarannay dhalinyaro soomaaliyeed oo reer Puntland ayay kasi qaadanayeen oo tegelaya marka runtiintaas waxay ku tusaysaa kabaasiga saxaafada Puntland meesha uu gaaray BBC Home Service ay ka qaadanaysay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo saxaafada halkaa ka tirinayay alarmiska wixii ka dhacay waa rabo maan helayaa runtii meesha ay gaarsiiyeen iyo awoodda ay u yeelan wasiirka warbaahinta Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa la dardaarmay guddigan guddiga sare ee warbaahinta waxaa ugu muhiimsan inuu ka shaqeeyo madax bannaanida warbaahinta iyo tixinta xeerka iyo kulanka xeerka arrimaha ku muhiimsan ay ka mid tahay tababarinta iyo horumarinta saxafiyiinta Puntland waa laga rabaa waxaa laga rabaa inay imtixaan iyo aqoonsi siiyaan madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo soo xiray madashan lagu daahfurayo guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa la dardaarmay warbaahinta isagoona kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka waxaan rabaa in la baro oo matalan maxaa hadda doorashadii dhacday oo khaladaad ka dhacay oo u baahannahay inaysan dib u dhicin in dadka loo soo fadhigo baahan maxaa positive ka dhacay oo u baahan in adduunkana la tusiyo degmooyinka dhimana la tusiyo waxaan u baahanahay platformska dadka la siinayo inay noqdaan dad ku habboon in ay arrimaha dib u dhiska dalka qayb ka qaadaan runtii bulshadana wax badan u baahanahay bulshaduna isku heer maaha isu garaadna maaha caruurta u baahan mashruuc gaar dhallinyarada baa u baahan area gaara oo ay xiiseeyaan dadka waaweynaa u baahan oo maaragtay illiteracyga uu jiro in aqoontooda iyo kor loo soo qaado bulshada elite-ka ah iyo hoggaanka ah ayaa u baahan in la fiidgareeyo madaxdu naftirkeeda waxay u baahan tahay macluumaad gaar in la siiyo marka waa in qof walba uu ka dhexeli karaa meediyaha nin walba wuxuu u baahnaa laakiin hadday noqoto wax uniform ah waxaan rabnaa annagoo wada jirno weliba marxalad adag baan ku jirnaa oo dalku dib u dhismaaye dalka dhismihiisa aan ka wada qayb qaadano annagoo wada jirna dhismihiisa waxaa ka mid ah xataa inaan isdhaleelno yani
أو ضد شقينا معناه ده ما أيام وإحنا سكشة جينا الله يسكشة ما عبد الله عجرنا SBC جروي.